وركلا ماري الدير يا عرف يدا مريق عاد حرا دير عدود لغو ميدوبا شباب لوغا عيريي اسيسو هسوعل المدى شعب كعيلان ورنمي اولام ميلي امام توهو غداي شركي بايدو اي هورتيغن ما ينفرو مواي هاد بروين محلو هادي لاي اي هورتيغن ور عبدكوسو مادينكو تشيفات ربطانين ليدين حريو ورقوين ارقو حنديلا اذن كي شباب عشر كو ديغي اكتا ماري يو عمرقيهن هاتشيرا عمرقين هجر عقت ماريا يو عمرقين هجر ورانا وحن أرون لها أرنغل حادو أره مدى هديدو تدي ديلا إي موقتان هاتن باركاي هرمر بابا إي لا عيي يهيك سي نولولي ده هرقيسي أفقه يو اسكو تغايا مهيشيس كاري أولوغو هو يادا يان نباد هرر نلايس دايي الله يو أدا هلي كران نو هو بي أدو ورقا باسا والله كاقبالي شباب والغات كادا مركاد مغشمي من نباد تلا ديدا سور راديسي ورقولا غرب درو ماهين قولي غرب بلانتلي ليمي ليقلي ورقو يوكوشيغا أو ديقلكم هو ورغوين ارغو waxan kula yaabanahay gabaase laas aanado daris loo leeyshay way markaas oo afgooyu u socdaa war bishaar oo la yaabto jinigi oo dogaado ay ood kala ka darsiye dheega jiray arriyamadeey oo shabeelada hoose oo walaal kala darra koofur galbeed loogu daray maadiga Soomaaliland ka xiga war walweynay markaatiha laga ahade hadda ma idinka midnimada diidan war gabaaso aadan sunni markaas oo dirteen aan qoostay anigu war Cabdikuuso war ma hay sida boqor buur madoba ka sii horeey war kala maanay shabaab la isku ma aadayn karo cidna gacal uma ahane nin la yiraahdo daq xasan waxa uu yiri daayina wallahayo waxaan ka dalbanaya dalko nabada daaraha qurxoon iyo dalxiis jooga damaashadna lagu marahayo lagu dakeynayo oo kala dambeyn maamul iyo dawlad lagu haysto oo darisku dariskiisa kala daacad kula joogo do u kulay dawharaad erno maanka darway arriyadaha waxa kale la yiri hadana ay maraysa dalkayna difaacanon dibu dhisna la doonaya halkan inaan difaacan tibu disna la doonaya war kala maane war ma haysiine xiliban abd alrahman abd shakur oo ashiradiisi bilaabay wuxuu yiri dagaal kasta ee dunida falaagaar gixisa hal la galo saddex waji ayuu leeyahay wajiga koowaad oo ah guluf dagaal oo gacanta falaagada looga bixinayo goobaha ay haystaan oo xoreyn ah wajiga labaad oo ah gacan ku haynta goobaha laga xoreeyay falaagada oo xajin ah wajiga saddexaad oo ah dhismaha maamulka garsoorka hay'adaha amniga iyo bixinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada si ay u dareemaan neecawda nabadda inay falaagadii ka raysteen oo xasilin ah waji walbana wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad qorshe iyo dad karti leh oo meel mariya saddexda wajina kala mahari karaan meel marintooda ayaana lagu ciribtiri karaa falaagada fadwada in ay kala walan dhiman warshi xasan daaru weyso hadda ka hor ka hadlay dagaalada jabhadu dowladda la galaa wuxuu yiri saddex waji buu leeyahay wajiga koobaad waa gurileyn iyo rabshado la sameeyay iyo arbushaad si lagu aqoonsado inaad jabhad jirto dagaalamaysa tahay wajiga labaadna waa mar dawladdi aad la dirireysay la siman tahay oo aad meelaha aad qabsatay xagsanaysid wajiga saddexaadna waa mar aad ka adkaatay oo toos u baacsanayso saddexdaas waji markii la sameeyaana jabhadi guuleysataa war shabaab waa laga adkaaday gorilana meel lagu gaari maayaniyo arriyadaha gulufka ciidanka iyo gobollada la qabsaday iyo guushay soo hooyeen horta waa soo dhaweeyaha laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay ciidamadan iyo koo iska hurdaayo subax gasho lagu dheelmahaayo taasuna wax loo adkaysa kara maaha mugya lamana ma dhicin waxa wax looga bara la'yahana anigu ma aqaan midda kale xero ciidan waxaa la arki jiray sirdoon inay leedahay sahan hore inay leedahay waardiya fog inay leedahay ee beriga shoogniya lagu soo dheelmado mahay joogaan lagu laayo nabe inaysan wax la qaada kara ahayn abdullo aan hal dhibaatada ko umay ku mid ah dhaafarti iyo najaadka la aamow hamiingi ee ciidanka difiid hore jiifadan qaarshan waardii ku qoranya salaad suwaana safba kolko tukuda malka dheelmada fadna wargooyin ciidanka ilaa laga mamnuuco jaadka iyo taleefanka smartphone-ka la yiraahdo fadhigooda waa loogu iman markasta war ciladahaas sheegaysaan oo dhan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga general caanood ba hore u sheegay ilaa dhaqamada laga suuliyo ciidamada soomaaliyana ayaguna waa degan yihiin dalkuna waa dayacan yahay war waxaa la yiri al-shabaabka luuqluuqa iyo jiiris ugu laaba waardiya askari meel u ligan laamigana taagan laadhu taleefoon midkii laba gacmood tuurta oo luqunta hoggaamiyaha laga libaysta qan aqnoolo maleedun
ciidanku dheeraan warkala maaray waxa la yiri hadaan ciidan tahay ciidda iyo calanka loo dhaarshay casharare in badan soo barto loo arbiyay hawsha ciirsina shacabigu uu ka rabo cudud la kaalmeesto waa ceeb in aad caajistay cadaw ku gaada war inta badan ciladaha sheegteen waxa weheliyay oo ciidanka lagu gaadi jiray taliyahoodu xamar jifaaxarada loogu tagi jiray laakiin ciidankii saaka lagu dheelmaday taliyahoodu waa dhex joogay allah uu naxariistay ciidankii ku shahiidowna kamid ahay arriyadaha wariya dhammaantiis geesi wuxuu go'aan saada guleyso ama geeriyo geesi wuxuu go'aan saada guleyso ama geeriyo ka camaha war kala maanay war ma haytana madawiina xasan sheekh baydhabo janaa oo ugu kohoohidi ayaa shirki ma bilowday horta shirka baydhabo maxaa looga hadlayaa shira shira shiro danta gudu shureyo no sheega wanaag la shaaci karo bishimi sharwado shib naga dhaha war aan helo shirka koonfur galbeed walmu ko shiidina madiha gabagaba wali baana ka qatma doone sharlankii wadaw shareeda sharlankii wadaw irbid sawlka dheedi sharlankii wadaw sheenshe farduri sharlankii wadaw shar gudban sheydaan hijaaban shooskeen shafaa urrahmaan warmaday waxaad ka tagtay shileedeya shibleehaade war kala maanay war ma haysiine madaxweynaha budlaan saciidane wuxuu yiri madax banaanida waa ka noqonay miyuu yiri garaac 10 milyan ay soo saartay miyuu yiri xarar dheer BSF baa qabatay miyuu yiri war degmadii gobolka miduu ka maqneed gacanta ku dhignay miyuu yiri Soomaaliland waa la heshiinayna miyuu yiri war la saano Soomaaliland kamid ma miyuu ku celiye arriyadaha ninka maad warka ka sugtay qeylo badan idiina Cabdullaahi dadkan waa falan yahay waxna looma sheegi kare saciidane wuxuu yiri waa ku amaanaya ciidanka dawladda inay shabaab xarar dheer ka xoreeyeen Soomaalidana waxaan kula talinayaa buu yiri in loo midoobo shabaab intay joogaan horumar lama gaari kare wardani ceelar in la qabsaday ma oga miya war ceeldheer BSF ma tegin war kala maaray wadankani jahaysta jahaadka galay jubbaleen maxay la janjaaman tahay oy jubbadii dhaxana oga jahaa kirtaa oga jahaa kirtaa oo jubbadii dhaxana oga jahaa kirtaa war waxaa kaloo la yiri jahli jaga helaa ummadda waa sii qab jabiyaaye dawlad iyo jahaadkan shacbi baa wada jirka u qaadnay jirjirooleyaal baa u qumay inay jilaafaane jeebada shabaabkay rabaan inay ku joogaan arriyadaha samigay cabdullana waxa uu yiri hoow dulmi laala roor god daariq tawa maalehe waa dagaal dulmi laala roor god daariq tawa maalehe waa dagaal warwar ma haysiine amiiradii waxaa la arkay iyagoo baabuurta geeda ku rartay qaar caws isku xirxirayna waa la sheegay ilaahow geed iga dhigmiya ka dhacday jahaadkii war hadda waxay maraysaa geed miya igu qari guri miya igu qari god miya igu qari war heesaas macalin dheera qaaday war waa erayadii maad karatay iyo laxankii faad shangale war isku dubaridkii iyo soo saaristii axmed diiriye miya war ma muusikii kaba ku tukadaa arriyadaha nashiida muusig ma lahayn naga shibdhaha waa waalantihiin war inay baabuur qaraxyaa ilmihii u soo dhiibaan oo dhahaan isdila jinnaad galaysaane iyaguna nafjecli awgeed baabuurtii geeda ku rartaan sidee isu waafajiyeen amiinradu arriyadaha cunuga isqarxihaaya iyo dadka owlayhaayo intaba male iyo ku danna ka malaha war waxaan maqli jiray ma dukaamo iyo suuq dadka lagu gadaa jira markaa daacad baa adiga dirham qura ma joogaan wax la soo iibsha waa la dhaqaalaystaay war ma dayn baa lagu siiyey mise duurkay ka heleen qur waa xare doon xalaaleed war waxaan maqli jiray ummad aan dambi lahayn shacab aan dareen qabin muslimiinta dilkooda hadday darajo aakhiro duulkani ku helayaan amiiradu ma isdilaan ilmaha hay u dagayaan nimayoho u dallama beero mana boxo sidii geedo moogtihiin barbaarteennu beec iyo xaraash maaha